kulan looga hadlayay ilaalinta deegaanka una soo qaban qaabiyay agaasinka deegaanka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan wada tashiga ayaa socon doona muddo 2 maalin ah, waxaana ka soo qayb galay madax ka socotay dowlad goboleedyada dalka iyo khubaro arrimaha deegaanka. Ugu horreyn waxaa kulanka furay agaasimaha agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada xafiiska ra'iisul wasaaraha Axmed Yuusuf Axmed, isagoo sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha uu kulanka ku saabsan yahay. Arrintan maanta halkaan isugu joogno, dowladda Soomaaliya waxay maadaama ay ka mid tahay waddamada ka faa'iideysanaya sanduuqyada dhaqaale ee adduunka ugu talagalay horumarinta arrimaha deegaanka, hay-adda adduunka u qaabilsan arrimaha deegaanka loo yaqaan Global Environmental Facility ama JEF loo soo gaabiyo, waxay siisay lacag loogu talagalay in wax looga qabto arrimaha deegaanka, gaar ahaan xoojinta hay-adaha dowladda ee ka shaqeeya, iyadoo lagu eegayo 3 dhinac oo dhinaca koowaadna uu yahay ka shaqeynta xoojinta functioning in laga dhigo wasaaradaha ama hay-adaha ku shaqada leh arrimaha deegaanka ee aan soo sheegay. Qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaasha ayaa aragti ka dhiibtay sida ugu fiican ee loo ilaalin karo deegaanka. Aragtina Soomaaliya dhibaato waxaa ku haya xaalufinta deegaanka. Dadkeena dhuxusha guba waxaa lagu qiyaasaa halkii kintaal oo dhuxulihii 4 geed in loo gubo. Marka haddii baabuurkii dhuxusha ka beec mustara uu 400 oo kintaal oo run ahaantii in lagu leebgareeyaa ganacsigiisa uu yahay, halkaas meeqa geed in la gubo ayaa ka soo baxaysa. Waxaan run ahaantii aan tanbiihinayaa oo aad u dhiirigelinayaa bogaadinayaana in dowladdu iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha agaasimuhu hogaaminayo ay bay'adda policy iyo procedure ka soo saaraan. Waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed inaysan fahmin ilaalinta deegaanka. Deegaanka wuxuu u baahan yahay shaqooyin fara badan, sida hadda noo sheegay, in la ilaaliyo, hay-ado gaara inay ka shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa iyo kuwa ilaalin lahaa ciddii ku xadgudubta ama wasakhaysa gudaha iyo dibaddaba, si loo kontaroolo oo loo helo deegaan nadiif. Loo baahan yahay mid walba wax ka khuseeya in laga eego mainstreaming waa taas. Runtii haddii la yiraahdo beeraha oo aan ahayn kaliya kroobka, hadda annaga waxaan nahay mandatekeena waa dalaga, taasna maaha adduunweynaha sida loo isticmaalo maaha. Waxaa isugu jira fishariga iyo kalluunka iyo waxaa ku jira xoolaha. Marka runtii inaga Soomaaliya waa noo kala saarin, laakiin si guud waa componentiga ama qaybta ugu muhiimsan oo environmentiga saameynaya. Cabdullaahi Maxamed, Jubaland TV, Muqdisho.